بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دما هو إني سلامة أصحاب تميل كستاء الدنيا دع الله ذيك جوكتين وأولاش شكر محمد علي شكر ما صلى الله إذن الله ماله البعض جوكتان نبط قوارة شكر ما أنتم حيدين سدا الله قصوا ضل بضي ربطا إن إذن الله شير جريسو إن قبل ولا على واحد شكر بيت سوى سوق جلس سوى سوق جلس مر البقوا قصنا بيت سدا سدا ربنا منو نقطة مركو حنكا عطسنا بيت سوى سدا الله قصوا oo lagu daray laakiin wax softi ka dhigaayo ama jileec fiican ka dhigaayo ama protein ka dhigaayo ama aad u macaaneeyso insha Allah taala marku haydin leeyahay waxaan idin kaga faa'iideenaya qasida beetsada waxa idin kaga faa'iideenaya qasida beetsada oo si fiican loo qasay sida caadiga beetsada loo qaso waa saliid iyo bur iyo cusbo سكر يرى هدارت كدر سنة لكن بيت سدان ويكد وانت عانا كو قصانينا يوغا دان كدر سنة سكر ان كدر سنة لقميرس ان كدر سنة ويحي يودن وحن كسامي سنة بيت سو كوالتي في عن anyway وحل بو حلقة قاطع كوالتي مركا وحن سامي سنة بيت سو كوالتي له او تستي في عن له بروتين له او المها هبين كا اصمي نيسو اي اد اي اد اي اد او غهلي دونان مركا انيغا هاد بيت سو واسو جلي واسو جلي او بيت سو يودن مسامي نايو لكن حاربا انا اذن كده فايديو بيتسادا سيد الله قصو وحا كرار ربا انا اذن كده فايديو تشيسك استعمال ايسان هن نقضو تشيسك مزريلا جيس او تسو قدن ايسان ميتك 350 او قل مر لغو قدو ماركي احوق يسيد لبس يابا او حاقن كرتا ماشي يريرتا او قيد كارت كو حق كرتا ماشي او واوين تنو كو حق كرتا هادا ماركا عني سيدا او جيدان لبا حب جيسا ماشي كو حقي oo midka 350 ga ah een marka waxaan ku soo xaqayne meesha yar yar way ma fahanteen marka waxaan rabaa inaan ku sameesto oo ilmahaana ugu sameeyo in kan idin kaga faa'iide marka sidaas wuxuu kuugu noqonayaa budo marka aad soo gadato hadaad markaas isticmaaleynin cheese ka hagelin meesha barafka waxa gelinaysa meesha qabowga caadiga fridge-ka iska gashanaysa sidii marka u baahato oo xaqato oo sidaas kuugu kala daato mujeedin saasal rwaajiska gabdh badanaa waxay dhahay jiiska uu naga adkaada ma jiijiitamo marka jiiskan waa idin kaga faa'iideynaayo waxa idin leeyahay ka faa'iideysa waxaan ku xoqdo meesha yar yar ama meesha waaweyn laakiin barafka yaa la gelinin barafka because marka gelisa dhagax uu noqonayaa meesha waxaa ku haysanaa waa nus kiilo iyo rubac oo bur e kiilo wax dhiman waay ma fahanteen walaalihiiga qaaliga waa kiilo oo wax dhiman marka waxaan rabaa inaan idin kaga faa'iideeyo qasida dubista waa aragtiin qof walba uu duban karaa wixii aad haysato aad korka ugu shuban kartaa oo awooddaada ay tahay laakiin muhiimadda waxa waa in la isku raaco qasidii sidii la rabay ma noqotay marka waxaan u maleynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah halka doweyn oo waxaan ku darayaa fixise ah hadartii niciyo ku qamirta laba ka dhigo laakiin ana hadda hafa ku darayaa okay halqaada iyo haaf waxaan rabaa inaan ciyo ka soo tuuro inta aan cishaa la aadami rabaa iyadoo kululna aayma ilmaha siiyo intaan qasaayib in la aadaman ka baqa insha Allah marka hal xabo oo kunne waa ku soo darsaneysa meesha maxaa ku haysanaa qamirsadii iyo ukuntii wa isla fahanna umaleena aqyaare burki iyo qamirsadii iyo ukuntii waxaan ku darsaneynaa cusbo yar oo meeshan ku soo diyaariyay sa u fahantaan sokortan waa intaas galaaska canjeerada haafkaas yirka ka soo qaadanaysa saa u fahantaan insha Allah taala maalmahan raali noqdo ana iska mashquulsana danihiiga oo mashquulsana haaf oo saliid e waaye wixii aan ku daraayo raali noqdo taleefanka dhacaayo marka waxa sameeyneena intaas markii aan ku soo darnay waxa ku qasaneena anaga caano hadaarta biyo ku qasan kartaa waxa kale oo ku daraaya yogurt ka oo blink hadda inta u jeedeen marka isku soo daray wax yar ii kaadiya kamerada ma aqaan wax ku dhacay okay marka waxaan sameeyneena yogurt ka soo qabsaneena oo blink eh any yogurt aad isticmaali kartaa kuma kasbani midka aan isticmaalayo midka aad haysatid markaas ani hadda kan waan ka isticmaalayo meel walba ka heli gal mara ka heli aan hadda gal maran ka soo gaday wakasa sidaas uu u egyahay dhexdiisa qaadadaas oo labadeeda ah
ama saddexdeeda ku darsanaysaa sida adi aragtid, tastiga adi arabto ee kugu xeeran tahay. Ani marka hadda saddexa baa ka isticmaalayaa. Caanan waa rabaa inaan kusoo qaso oo qandace, un soo qandiciyey. Caanaha aan rabaa inaan ku qasan waa caanaha caagan ku jiro, caagan weyn ku jiro, un soo qandiciyey, waa kana koobkaani ku jiraan. Marka insha allah kuwaana ku qasayaa. Marka yogurtkaas ani aan isticmaalaya hadda waa yogurtka caadiga, laakiin sokor ma lahan, waa dhanaan fiican uu leeyahay, sokor ma lahan. Marka insha allah idinkane waxaa idin leeyahay ha laga faa'iidaysto. Marka caanaha marba qeyba kusoo shubayaa, saas inaa iila socotaana rabaa. Mishiintaa ku qasaa, hadaartid gacantaada waa ku qasi kartaa. Mishiinta waxay iga caawinee inuu isla markaas ii soo qamiiro, ma fahanteen? Biitsadeena waxaan rabnaa inay noqoto biitsa aad iyo aad iyo aad u jilicsan oo soofti ah. Haddaa rabta midda huuriska ka dhigo, haddaa rabta midda foornada ka dhigo, da waa seem. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad heshid horta qasid iyo sax ah oo waxba kaa maqneen. Codkayga waa maqlaysaan bikoos mishiinta waan gaabiyey. Haddii aad heshid qasid iyo sax ah oo waxba kaa maqneen, marka biitsadaadi waxay noqonaysaa biitsa iyadana sax ah. Marka insha allah waxaa idinle ka faa'iidaysi wacan qasida biitsada sida ugu wanaagsan ama ugu wanaagsan oo ugu kwaaliti fiican aad u heli lahayd biitso fiican. Waxaa yaro caano kale kusoo daray. xiriirka makiinada ay dhibaay raali noqda. Waxaa u gaabi makiinada inaa aragtaan sharqantana ay aad idin kugu dheeraanin, laakiin xirigeedii yaaba idhibaayo. Koobki buuxa intaas yartaa ka reebay, caani buuxa koobki intaas yartaa aan ka reebay, intaan uma baahni. Laakiin waa galaaska oo juuska lagu cabo ay isku jin yihiin koobkan. Marka waxaa idin leeyahay waa hal galaas oo juus oo koobka juuska lagu cabo, mugiisoo caana ah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan xirigaana ay dhibaayo. Marka waxaan rabaa inaan gacanta kale ku qabto oon isa soo dhex geliyo insha allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan sida aan ka dhigaayan ila arka insha allah. Waa qasnay, makiinadii ku qasnay sidaa ujeedaan, waan ka saaray. Marka insha allah waxaan rabaa burkan un caawa keligii soo geliyey, iskama soo gelinin, ma fahanteen? Alxaq min alsadaq. Okay, marka waxaan soo qaadanaysaa saliid, gacanta soo gashanaysaa sidaas camal. Burkii aan rabaa inaa adi isku keento. Burkan iskama soo gelinin, dadaa soo dalbaday. Marka maadaama dad soo dalbadeen, aan haddana rabaa gabdhaha soomaaliyeed inaa uga sii faa'iideeyo. Burkan sidaan hadda aa u qasa aa ujeediin, micnuu ku fadhiyaa, wax badan aa u isticmaali kartaa, iskama maxaa la dhahaa soo gelinin. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iideysataa inkane. Waxaa saliidaa u marinaya waxaa waaye oo ugu rifaaqaayo. Su weelkana kaaga dhigin, burkan uu soofta kuugu sii noqdo. Marka insha allah saliidda gacanta soo ma marsanaysaa, kuma shubaysid, weelkana kaama qabsanaayo oo hadhow markaa ka bixinayso, kuma dhibaayaan ka wadaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba adduunida dacaladeed ka joogtiin, burkan micnihiisa aan idinkaga dhaco. Sidaas markaa u qasatid burka uu diyaar kuugu noqdo, waxaad ka samaysan kartaa sidaan hadda uu yahay. Haddaa rabta rootiya ka dhigan kartaa, maaqaan iftiinka wax ku dhaca raali noqdo.
marka waxaa ka dhigan kartaa waxaa ka samaysan kartaa rooti marka uu sidan yahay, waxaa ka dhigan kartaa oo kaleeto ceesh, waxaa kaloo ka dhigan kartaa burka mandaasiga, waxaa ka dhigan kartaa biidso, waxaa ka dhigan kartaa han ku dhahay rootigeenii warwareega ahaa, waxaa ka dhigan kartaa rootiga banooli, rootiga xataa sii kala duwan, rootiga banooliyada midka warwareega ah, rootiyada caadiga dhan oo jilcan oo isbuujka ah, kuwaasoo dhan ka dhigan kartaa. Marka waxaa ka dhigan kartaa sida idiin sheegay ceesh, waxaa ka dhigan kartaa wax walba oo dhinacaasoo dhan galaya, waa ka dhigan kartaa mandaasi, ka dhigan kartaa ma ahan inaad biidso kaliya markaas ka dhigatid, micnaha waa fahanteen aan umaleyn waxaa idin leeyahay. Soo dhawaada soo dhawaada burkeena, sidaas aad ujeedaan aan usoo qasanay maasha allah. Maalmahan intaa idinka maqnaan raali noqda, waxaan rajaynayaa burkaan inaad wax badan ka faa'iidi doontiin. Waa qasanaysaa, waxaa ka dubanay ceesh, waa qasanaysaa, waxaa ka dubanay rooti, waa qasanaysaa, waxaa ka dubanaysaa biidso, sidaasaa u qasaysaa. Micnaha waa sida ugu fiican aan isleeyahay iyo wax ku fahmi karaan. Sidaan aan u qasna ani hadda ceesha waxaa u qabaa jaba maxaa ladhaha biidso, jiiski aan ku sameyn lahaana waa idin tusay. Marka hadda jiiska sidii aan u sameeyey oon u xoqo waa idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan ilmaha biidso uga soo sameeyo maadaama oo weekend ay tahay, sabtidii iyo axada dhan biidso lee la cunaa, ma fahanteen gurigaana. Okay, marka weekend ayaa soo galaya, maanta Friday ahayd, waxaa idin lahay soo dhawaada soo dhawaada, ilmaha laga farxiyo, waxay rabaan ha loo sameeyo biidsadeeni. Intaan gacanta ku hayo waa ujeedin dhinaca ku hayo, maana dhinaci kale way soo fuuro saabo. Okay, saasaa la rabaa inay maxaa la dhahaa usoo fuurto ee usoo qamiirto. Marka ay saas kuugu soo qamiirto waa dubanaysaa. Muhiimadda waxaa waaye waa inaa heshaa qamiir fiican. Waxa ee biidsada u adkaanayso ama uu ceeshka u adkaanayo waxa waa qamiirka, rootigu u adkaanayo waa qamiirka. Haddii qamiir fiican aad heshaan, wixiin waxay noqonayaan isbuuj, ma adkaan karaan, softy smooth. Oo micnaha waxaan ku leeyahay wax ka dambeeya jirina idin leeyahay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddii aad ka heshay, ha baqiilin inaad like siiso. Haddaad nagu cusub tahay, ha dhabiilin inaad subscribe ku samayso. Soo dhawaatid, wax badanaad ka faa'iidaysaa insha allah tacaala. Waxaan sugnaabu waa markuu noo soo qamiiro, ilaa uu ka soo qamiiro uu ku egyaa cajilkeena insha allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ku daboolay wax nadiifa ku dabooleysaa sidii uu ciyoo kuugu soo qamiiro. Hadda ani maraa ku daboolo insha allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Okay, waakaasaa sidaasuu noogu qamiiro. Haddaa ujeediin baaquligii uu usoo buuxsamay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajaynayaa in reeraha iyo fimilada ay ka faa'iidaysan doonaan insha allah tacaala. Haddii aad ka heshiin walaashiin Shukri Maxamed Cali idinkugu talagasha Shukri Masala, waxaan leeyahay laagsiiya. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Waxaan idin leeyahay ilaahay ha idin xafido. Waxaan idinkaga tagayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.